magacay waxa weeye Koos Ahmed Ainabo waxana ahay gudoomiyaha ururka Barako ee ay aasaastay hay'adda Oxfam waxaan u aasaasnay inaan deegaanka ay ku baraarujino si aan ugu wacyigelino hablaha tacadiyada ku imanaya ururkan waxaan ugu biiray in aan waxaan ahay markii hore qof bulshada kamid ah oo firfircoon markaa waxaan ugu biiray inaan bulshadeeda inaan wax u qabto oo aan hawshana ay tahay hawl taabanaysa deegaankayaga. Ururahaan anagu waxaan qabanaa wacyigelin baan sameynaa, aanu ku sameynaa deegaanka ama xaafad xaafad aanu wacyigelino ama aanu wacyigelino isugu yaalna. Markaanu deegaanka oo dhan doonayna inaanu wacyigelino ama dhinacna telefoonkaanu ku hadalaa waxaan nahnaa maanta waxa jira hawl baa jirta. Waxaan idinku wacyigelinaa waxaayo waxaa. Waxaan doonaynaa inaad soo baxaan geed kale oo kale ayaanu isugu yaalnaa. Waxaan noo qabsoomay inaanu maxay haytay hablihii khatarihii ku imanayay horta kufsi dambe muu ka dhicin deegaankayaga. Markii horena 10 cisho marka la joogo waa inaan baa la qabsan jiray. Ama adhi ha raacdo ama maxay haytay biyaha doonto ama xaabaha doontee. Markaan dumarkii wacyigelinay aanu baraarujinay aanu nidhi waxaa laydinka doonayaa inaa koox koox isu raacdaan si aanay khatar idinla kulmin si fiican bay u qaateen warbixintii.